boqol qoys oo ku dhaqan deegaanka Jurila ayaa loo qeybiyey deeq raashina oo ka timi hay-adda Bisha Cas ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, waxaana muhiimadda deeqdan ay ahayd inay ku afuraan dadka danta yar ee ku dhaqan Jurile. Deeqdan ayaa waxay hay-adda Bisha Cas ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta u soo marsiisay dadkan danyarta dowladda Puntland, iyadoo ay dowladduna gaarsiisay dadka ugu habboon ee ugu talagashay hay-addu. Qaar ka mid a bulshada deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey sida loogu qeybiyey, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey hay-adda Bisha Cas ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aad baan u salaamayaa howlwadeenka ka socda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Deeqda ayna soo gaarsiisay aad iyo aad baan idinku mahadcelinay, waana idinka guddoomaynaa. Rabadaankuna waa iska jiraa, dadku waa baahan yahay. Insha allah waxaan idinka rajaynaynaa intaa iyo in ka badan. aad baad u mahadsantihiin, intaasna waa idinka guddoonay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Shamse Cismaa, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iska leh hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Baan u mahad celinayaa adduunyada dee iska dhaqaaluhu waa la iska baahan yahay. Waxa weeye Ilaahay iyagana ha siiyo khayr oo waxay u baxsadeen Allaha gaarsiiyo, annagana Ilaahay ha noo kadbo, wixii dambe Ilaahay ay nooga soo qaadan iyagaa noo keenayo. Saasi ku salaamay. أحمد محمد محمد أحمد شام تلفزيون كيراديو دولة بنتلان بوساسو.